jaaliyada Soomaalida ee Turkiga ayaa booriyay abaabulka ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gudaha dalka sida faafahinta warkan ku eegaysa wariyeen Igraan Shir Cilmi. kadib dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ay wadeen shacabka deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ay kula jireen al-shabaab ayaa waxa dareenkooda ka dhibtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa dawladda ugu baaqday inay garab istaag u muujiso shacabka dhibaataysan isla markaana la dhiirigeliyo. waxa waajib nagu ah in aan dal iyo dibad qof kasta oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan isgarabtaag runtii aan u muujino walaalaha gobolkaas ee lagu dhibaateeyay. waxaan leeyahay cadowguba inta xanuunsanaysaan oo kale ayuu xanuunsanayaa halganka aad ku jirtaan insha Allah wuu mira dhalayaa waan ka guuleysanaysaan haddii Alla idmo halkaas iyo maaragtay hal laga sii haayo yaan runtii dib looga noqonin intaas ayaan taladeeda markoowaad aan ku bixinayaa. marka labaad maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug runtii haddii xaaladdu sidan ay ku socoto waxay u muuqataa inay noqon doonto dibacadde iyo dibmadoobe ee dadka maaragtay reer maxaaseedna ay runtii halgankooda oo khasaar ku soo dhamaan doona haddaanay helinin isgarabtaag runtii labadaas maamul ay daanay helinin waa runtii dhibaato badan ay meesha ka imaanaysa. waxaan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug ku dhiirigelinayaa inay bulshadaas maanta isu taagtay inay manaxayaasha dhiigga Soomaaliyeed ka ganacsada inay iska dulqaadaan u istaagay in la garab istaago shacabka la dhibaateynayo oo maxaa dadka nabadiidka oo al-shabaabka dhibaateynayan aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadka Soomaaliya maxaa ku nool Istanbul waxaan ka xunnahay dadkii eheladii qaraabadii intaba ay ka soo gaadheen dhibaatadu waxaan leeyahay samri in Allah inaga siiyo insha Allah hal isku duubnaado dadka hal saacido abaara jira waxyaabo badan way jiraan marka dadka hay saacidaan kan waxaysan kan kala waxa gaarsiin insha Allah dawladda Soomaaliya waxaan ka codsan doonaa inay dadka ay saacido maadaama dadkan dhibaataysan yihiin oo dhibaato badan ay jirto dawladda Soomaaliya waxa ka codsanaynaa dadkan inay garab istaag aad u weyn u sameeyso. Igraan Shir Cilmi, Juba TV.